munaasabada lagu xusay maalinta carruurta Afrika ay ka soo qayb galeen marwada koobada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada la taliya madaxweynaha arrimaha haweenka iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga warranti waxa halkaas ka hadlay agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdul Qadir Daawud Xige waxaanu sheegay inay lagama maarmaan tahay ilaalinta iyo daryeelka carruurta isagoo sheegay in daryeelka carruurta ee dhinaca muruqa iyo maankuba aanay gaarin halkii la doonayay iyadoo ay weli jiraan caadooyin dhaqan oo lidi ku ah carruurta sida gudniinka fircooniga iyo garaacida carruurta iyadoo wasaaraddu ugu talagashay samaynta siyaasad iyo shuruuc u gaara carruurta maamulaha carruurta goobaha Hargeysa Saxardid Maxamed Jaamac oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay guud ahaanba carruurta ku dhaqan xarunta goobaha Hargeysa tiradooda iyo xaaladooda nololeed Natalia madaxweynaha arrimaha haweenka Maal Xaji Miisaan oo madashaasi ka hadashay ayaa hambalyo u dirtay guud ahaanba carruurta Soomaaliland munaasabadda maalinta carruurta Afrika awgeed iyadoo madashaasi ka sheegtay muhiimadda daryeelka carruurta agoonta ah iyadoo xustay in diinta Islaamku xoogga saartay daryeelka carruurta agoonta wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Garaad oo goobtaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda maalinta carruurta Afrika iyo muhiimadda daryeelka ilaalinta xuquuqda carruurta isagoo arrintaasi ka hadlayna waxa uu yiri ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay marwada koobada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwa Amina Maxamuud Jirdi iyadoo sheegtay in carruurtu tahay dhidibada Soomaaliland in xoogga la saaro sidii carruurta mustaqbal fiican loogu samayn lahaana ay tahay waajib